calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada qamiska qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xilibaan mahad salaad oo si weyn u weeraray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo iyo dadka kaagna waxa uu yiri gaariga uu farmaajo saaran yahay aakhira ayuu u socdaa ee ka soo hara ayaan leeyahay saaxiibada iminka daba socda madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday farmaajo xildhibaan mahad salaad ayaa waxa uu yiri farmaajo waqtigiisii ayuu dhammaaday islamarkaasina qof kasta ee dibadbaxayaasha dhibka soo gaara asiga ayaa loo haystaa sidoo kale ciidamada ammaanka iyo taliyaasha ayuu farin culus u diray waxa uu yiri taliyaha looguma talagelin in uu shaqsi la safta hase ahaatee ogaada ayuu yiri maanta dembiga aad geysataan berita madaxweyne farmaajo idigama difaaci doono cadaaladda ayaan ilmarsiin doonaa farmaajona waa u tagi doonaa hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in mudaharaadayaasha aad difaacdaan islamarkaasina arrintaani faraha aad kala baxdaan lagu arka ayuu yiri taliye ciidan ama taliyaha xoogga dalka soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha caabuqa 19 islamarkaasina muuqaalkii shalay la arkayay ayagoo garab taagan wasiirka warfaafinta si kastaba ha ahaatee mahad salaad ayaa waxa uu yiri saaxiibada ku qaldamay madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo inay isaga haraan gaarigiisa aakhira ayuu u socdaa ha ka degaan ayaan leenahay madaxweyne farmaajo waa uu qulqulayaa waa uu baxayaa mana soo laabanayo si kastaba ha ahaatee saacada ayaa ka dhiman bannaanbaxa berita islamarkaasina xasan shiikh ayaa wacad ku maray in halkaasi uu hogaamin doono xasan cali kheyr ayaa sidoo kale sheegay inuu hogaamin doono xalay ayuu la kulmay taageerayaashiisa aad u fara badan islamarkaasina kula ballamay inay yimaadaan halkaasi warar soo baxaya ayaa sheegaya shiikh shariif shiikh axmed iyo xasan shiikh maxamuud in ay ijaarteen xalay hoteelka kasoo horjeeda daljirka daahsoon ee hoteelka naasa hablotu lagu magacaabo si kastaba ha ahaatee lama oga halkaasi wixii ka dhici doono fadlan la joog calansida media oo isha ku hay wararkii ugu dambeeyay dhinaca kale wasiir ka tirsan dowlad goboleedka hirshabeelle oo xilkii laga qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali guudlaabi xuseen ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii maaliyadda hirshabeelle mudane cabdishakuur maxamed xasan guudlaabi ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha u magacaabay mudane doctor maxamed maxamuud cabdulle maxamed dheere lama sheegin sababta xilka looga qaaday wasiirka maaliyadda hirshabeelle hase ahaatee hirshabeelle ayaa fadeexad culus haysato kadib markii magaalada jowhar ay cunaqabatay xooggan saartay ururka al-shabaab islamarkaasina la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inaysan raashin soo geli waayeen ama ka soo degaynin maadaama hirshabeelle gebi ahaanba ay ku hareereysan tahay ururka al-shabaab isla hirshabeelle ayaan ku jurnaahay cali guudlaabe oo xariga ka jaray telefishinka cusub ee maamulka hirshabeelle muddo dheer kadib madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaabe xuseen ayaa xariga ka jaray tv-ga cusub ee hirshabeelle kadib munaasabad ka dhacday magaalada jowhar munaasabadda xariga looga jarayay tv-ga madaxweynaha waxaa ku weheliyey guddoomiyaha baarlamaanka doctor cabdixakiin luqmaan xaaji maxamed guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane mahad xasan cismaan waxaana sidoo kale ka qayb galay wasiiro xildhibaano maamulka gobolka shabeellada dhexe iyo qaar ka mid ahay bulshada caasimadda jowhar madaxweynaha ayaa ku soo wareegay xafiisyada iyo qaybaha kala duwan ee tv-ga ka kooban yahay isagoo ugu baaqay howlwadeennada tv-ga inay la yimaadaan shaqo hufan bulshada ugu adeegaan daacadnimo hirshabeelle ayaa noqonaysa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee yeesha telefishin waxaana horay telefishinno ku hadla codkooda u samaystay dowlad goboleedyada puntland jubbaland galmudugii koonfur galbeed islamarkaasina heer sare ahi dhowr sano kadib hirshabeelle ayaa iminka yeelanaysa telefishin magacooda ama astaantooda ku soo baxa maadaama hirshabeelle ay tahay maamulka ugu yar uguna fashilsan si kastaba ha ahaatee cali guudlaabe ayaa ilaa iminka la caleemo saarin tan iyo markii xilka loo doortay hase ahaatee ree hiiran gebi ahaanba waa ay ku kacsan yihiin jeneraal xuud ayaa 48 saac u qabtay in madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle dabageed uu isaga baxa magaalada beledweyne lama oga arrinta soo u xalin doona hase ahaatee iyadoo arrintaasi jirtay ayuu saraakiishii gobolka hiiraan ka wada qaaday xilalkii islamarkaasina beelihiisa ku tixay dhinaca kale wafdi ka socday dowladda soomaaliya oo gaari dhuusamareeb lana kulmay qoorqoor wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee soomaaliya xasan xuseen xaaji ayaa waxa ay gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug wafdiga uu qayb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida soomaaliya xasan cali nuur shuute ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka amniga galmudug iyo saraakiil ka tirsan qaybta 20-aad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ujeedka wafdiga wasaaradda gaashaandhigga ee dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay qiimaynta xagga amniga gobolka furista maxkamadda u gaarka ahi ciidamada ka howlgala deegaanada galmudug iyo dardargelinta howlaha maxkamadda ciidamada
وفدق وزير كوزارة دقاش عندك حكومة فدرالك صوماليا حسن حسين حاجي أي وحا أي حرنت مدح تويدا كلان كلاقاتين مدح وينها قل مدق أحمد عبد الكاري قرقر إيجا أو كلا حد لي أرمى دور أهي سيكستبها أهاتين محكمة داني أي إمن كلاقا فوريا مقالة دوس مريب هل كاسي أو لغو محكمة دين دونو عيدا مدى قلب كسيدا قفكي وحدلا أما وحقيستا أودن بي فضلا دب أدور كيني هوري إي على سيد الميديا حق حساسي الرئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي قير جمعها وحان هكامين دونا بنام بحان نبادي أو لغو دلبان يا إن دالك دور شحلال إي كدعدها ساعاتي قير أيا شيغي إنو هل كاسي هكامين دوني إسلام مركاسين الشعب كرير مقدشي التاقيريا شيسا قاسك أي هل كاسي أي مادان جمعها رئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي قير أيا شيغي إنو مال انت جمعها يسو سعوته هكامين دونا بنام بحان نبادي أو لغو دلبان يو إن لقبت دور شلال إسلام أقول يهي wuxuu sheegay in qodobka 20aad ee dastuurka ku meel gaarka ah uu xaq aasaasi ah u siinayo muwaadin kasta inuu abaabuli karo kana qayb gali karo kulan ama banaanbaxyo nabadeed oo cabasho lagu muujinayo iyada oo aan loo baahnayn wax ogolaansho ah sida ay midowga musharaxiinta hore u iclaamiyeen waxaan maalinta jimcaha ah ee soo socota taariikhdana ku beegan tahay 19ka Febraayo hoggaamin doona banaanbax nabadeed oo lagu dalbanayo inay dalka ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay waxaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool iyo taageerayaashayda ugu baaqaya inay ka soo qayb galaan banaanbax nabadeed soona qaataan maaskarada afka si looga hortago cudurka caabuqa 19 ayuu yiri Xasan Cali Qeyre oo fariin baaqahi u diray taageerayaashiisa wuxuu ugu baaqay ciidamada amniga qaranka ugu baaqaya inay waajibkooda sugidda amniga ay u gudtaan si waafaqsan dastuurka ayna ilaaliyaan amniga banaanbaxayaasha daljirka dahsoon xukuumadda xilkaarsiinta ayaa soo saartay amarro ku saabsan inaan kulamo dadweyne la isugu imaan karin laakiin waxaa ku gacan seeray midowga musharaxiinta mucaaradkaas ahaatee dhammaan way iswada raacsan yihiin waxayna ku hanjabeen inay gebi ahaanba isugu imaan doonaan iyagoo ilaaladooda wata midowga musharaxiinta mucaaradka ugu weyn yahay xasan sheikh maxamuud isla markaasina lama oga dawladda federaalka Soomaaliya waxay halkaasii ka sameyn doonto hase ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in halkaasii lagu diyaariyay biyo ay dadka cabaan si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in halkaasii maalinta jimcaha lagu dukan doono salaada jimcaha isla markaasina qof walba uu heli doono biyo sidoo kale afxirashad kumanaan ahna loo diyaariyay gawaari xaafadaha geeya loo diyaariyay sidoo kale ilaalo gaar ah oo amniga iyo la taliyaal loo diyaariyay xaaladda Muqdisho ayaa iminka noqotay mid halis ahi dhinaca kale beesha caalamka oo fariin u dirtay madaxda dalka kadib heshiiskii baydhabo beesha caalamka ayaa war saxaafadeed wadajir degdeg ahay soo saartay uga hadleen heshiiskii ay gaareen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka federaalka kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada baydhabo saaxiibada beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweeyay heshiiskii lagu gaaray shirkaasi oo xal looga gaaray xiisadda guddiga doorashada kuraasta Soomaaliland xaaladda gobolka Gedo adkeynta qoondada haweenka iyo jadwalka qabsoomidda doorashada dalka saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqista 16ka Febraayo ee ahayd in guddiga farsamada dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay soo asteeyeen xaalka farsamo ee loo helay arrimaha dib u dhigaya hirgelinta hannaanka doorashada 17 Sebtembar iyo in xalkaas farsamo loo gudbiyo golaha wadatashiga qaran ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale waxay soo dhaweynayaan baaqii uu guddiga farsamada u soo jeediyay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada dalka kaasi oo ahaa inay shirweyne loogu arrinsanayo doorashada ay isugu yimaadaan maalinta khamiista ahi oo maanta ku beegan ahna 18 inkasta oo ay adag tahay suurtagalnimada in kulan ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka ee waqtigooda dhammaaday iyo kuwa dowlad goboleedyada iskuga imaadaan shir haddana waxay saaxiibada beesha caalamka ku booriyeen madaxdaasi inay kulmaan 18ka Febraayo oo maanta ahi saaxiibadu waxay sidoo kale soo dhaweynayaan baaqii guddiga farsamada ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka 18ka Febraayo waxayna saaxiibadu ku boorinayaan madaxda inay sidaasi sameeyaan si loo soo gabagabeeyo hawsha guddiga loona abaabulo doorashooyin aan muran lahayn saaxiibada beesha caalamka ayaa iyagu qaba in isfaham iyo heshiiska madambeys ahay gaari karaan madaxda horay ugu soo kala kacday shirkii dhuusamareeb afar waxayna ku celceliyeen in kulan la isugu imaado maalinta khamiista ay oo maanta ahi kaasi oo xalka madambeys ahay looga gaari karo muranka doorashada guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka federaalka ayaa magaalada baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee koonfur galbeed ugu dhawaaqay inuu guul ku soo dhammaaday shirkii dhinacyadu isla markaasina guddiga oo ka duulaya mabaadiida aasaasiga ah ee wadar ogol isu tanaasul isqancin iyo tixgelin xaaladda dalka uu xal ka gaaray arrimihii ugu adkaa ee la isku hayay.